بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داواده ميل والبو اجوكتيد كسور لغو برنامجك فلانقين تسياسة ديارما عصر دونكا وحيليا دانو كلاهاتك داواتيد مرا عدد شو وافري طبانك بشا جنناي سندك اللباتان لباتاني لبا قدوبادة برنامجك انكوغولو وداياج دونا وحا كاميدا روشكا وكوهن جبئينو ويرري دونا دالكا اوزباكستان تركي غميو دفاعي دونا دالكاني اوزباكستان محيسة تايا اللبادة ودائة تركيغا أفرانسي ودفاع دالكاسي أوزباكستان سورة قلمية تاينو دانكا باكستان ولصفت إيا قدباكا لأيان كوغولا وذاقي دونا برنامجكا قيباها كالانوحان كوغولا وذاقي دونا دياح قعميد كي يقوه الرئيئة تركيغا أو هوادة سرا اللو ديري معلومة ديداسي إيا قدباكا لأيان فلانقين دونا قيبتان كسو دوو مركلة مرا عدد شو كدي بارك تيدا دا قدبكا كسو جيتا لوذاق صاحب دا آد باد أوما حسن تحي kadib markii uu xaqiijiyay maamulada qayb ka mid ah dalka Ukraine iyo Kazakhstan oo horey uga mid ahaa jamhuuriyadii midowgii Soviet ee madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin ayaa markaan doonaya inuu xoog ama xeeladtii ay noqoto uu ku qabsado dalka Uzbekistan oo isna horey uga tirsanaan jiray Sovietka hanjabaadan oo aan si toos ah Ruushka uga iimaanin ayaa madaxweyne Putin fariintiisa waxa uu soo dhixmariyay hoggaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko kaasoo lagu naaneeyay inuu yahay afayeenka Putin sida aan ku arkayna qariiradan kadib markii ciidamada Ruushka ay dhawaan si buuxda ula wareegeen amaanka Kazakhstan waxa hadda ay qorsheynayaan inay sii qabsadaan dalka Uzbekistan dabcan Uzbekistan ma aha dal sahlan maxaa yeelay waddankan waxa uu kulansaday saddex shay oo masiibo ku ah Ruushka waa tan koowaad waa dal Islaama tan labaad waa waddan buuraley ah tan saddexaadna waa in shacabka Uzbekistan ay yihiin shacab dagaal yahan ah oo aad u dhib badan sidoo kale dadka ku nool dalkaani waxay ka badan yihiin kuwa ku nool Kazakhstan waxaa ku nool in ka badan 35 milyan oo muslimiin ah waxaana jirta cadawtooyo soo jireen oo kala dhaxeysa Ruushka hadaba hadii aan u soo laabano meesha ay ka bilaabatay qisada hanjabaadda Ruushka ee Uzbekistan saacadii la soo dhaafay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dhanka qadka Zoomka oo kulan isugu yeeray dawladaha ku madaysan ururka nabadgelyada wadajirka ee Ruushka uu hoggaamiyo waxaana mid walba oo ka mid ah hoggaamiyasha dalalka ururkaani ku bahoobay u jeediyay kalmadiisa balse madaxweynaha Belarus ama saaxiibka dhabta ah ee madaxweyne Putin Alexander Lukashenko wuxuu ka dhawaajiyay in marka Kazakhstan laga soo faraxsho doorka xiga ee noqon doonto dalka Uzbekistan Alexander Lukashenko ka hadlay arintan wuxuu yiri doorka xiga waa Uzbekistan waa inaan u dhignaa darsi lama ilaawana dabcan waxa la ogeeyay in hadalladaasi Lukashenko aysan ka imaanin fikradiisa marka la eego balse madaxweyne Putin ayaa u muuqataa inuu u soo dhiibay maadaama lagu naaneeyay inuu yahay afayeenkiisa warbaahinta Ruushka si aad ah ayay u soo qaadatay hadallada hoggaamiyaha Belarus waxana taasi ay ka dhigantaa inuu Ruushka uu doonayo inuu isku ballaariyo Aasiyada dhexe sidoo kalena wuxuu doonayaa inuu dib u soo celiyo jamhuuriyadii hore ee midowgii Soviet ugu horeyntii waa Uzbekistan cidda ay tahay inay casharro ka barato wixii ka dhacay dalka Kazakhstan ayuu yiri madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko oo ka hadlaya shir aanan caadi ahayn oo ka tirsan ururka nabadgelyada ee wadajirka kulan ay yeeshaan dabcan hadalada Lukashenko waxa laga dhadhansan karaa in Ruushka iyo xulafadiisa Uzbekistan ay qabsan doonaan iyaga oo aan hal rasaas iska qasaarin sida ka dhacday Kazakhstan dhanka kale isbalaarinta Ruushka waxaa daba socda cadawtooyada kala dhaxeysa muslimiinta ku nool dalalkii hore ee Soviet-ka sida Chechnya, Kazakhstan, Uzbekistan iyo sidoo kale jasiiradda Khiram sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo xulafadiisa waxay dareensan yihiin wixii ka dhacay Kazakhstan taasoo ay sheegeen inay ahayd isku day afgambi oo la doonayo in lagu afgambiyo xukuumadda maadaama dibadda laga soo abaabulo hormuudna uu ka ahaa Mareykanka ujeeddadu waxay ahayd sidii meesha looga saari lahaa nidaamka halkaasii ka taliya ee u janjeera dhanka Moscow waana taasi mid ka keentay hadda inay sii hordhacaan ayna u goodiyaan dalka Uzbekistan sidoo kale waxaa laga cabsii qabaa in Ruushka qudhiisa dibad baxir rabshada wato uu ka abaabulo waddankaani go'doonka ah ee aanan lahayn bad oo idil si uu halkaasii u ciidamadiisa ugu dare kadibna uu qabsado isagoo ku marmarsiyoonaya inuu nabad ilaalin ahaan halkaasii u tagayo Lukashenko oo sii hadlaya waxa uu leeyahay waxaana soo gaaraya macluumaad ah in kuwa dibadda ka soo abaabulay afgambigii Kazakhstan ee markaan indhahooda ay ku hayaan dalka Uzbekistan ayuu yiri mas'uulkan dhinaca kale dawladaha Azerbaijan, Georgia iyo sidoo kale Uzbekistan waxay xulafa leeyihiin dalka Turkiga waxay ka wada hadleen ama ay ka midaysan yihiin in Ruushka uu yahay cadawgooda koowaad sidaas daraadeed su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay Turkiga miyuu difaaci doonaa Uzbekistan haddii Ruushka iyo xulafadiisa ay ku soo duulaan sidii ay u difaaceen Azerbaijan markii dagaalka uu ka dhacay gobolka Nagorno-Karabakh
طبعاً سيدان وذا أغنى هورانا أنوغا هذان لبرنام جديني هوري روشكا واحو دونا يا إنو دور جهو كغدوميا توركيغا توركيغا نوحو إن مدعب وكشاقين يسيدو غهور تغيلها ونفرفوري لها غدومين تاسي سيدان سيدرادي توركيغا ما أغلان دونا إن روشكا وقبصد أوزباكستان لكن dibaatada هذا haysta Turkiga ayaa waxay tahay inay ku adkaan doonto inuu military ahaan u taageero Uzbekistan maxaa yeelay lama lahan wax xuduuda sida qariirada aad ka arki karto balse Turkiga wuxuu awood u leeyahay inuu Uzbekistan uu ku taageero hubkiisa casriga ee kala duwan gaar ahaan diyaaradaha drone-ska ee Bayraktar TB2 iyo Akinji sida uu ka sameeyay dalka Ukraine oo gala taasina waa caqabad xoogan mid ku noqon doonta ciidamada dawladda Raashka hadii ay isku dayaan inay qabsadaan dalkaani buuraleeda ah ee Uzbekistan sidoo kale Turkiga military ahaan waxa u furan Uzbekistan inuu ka taageero laba wado taasi oo kala ah inuu soo maro dhanka iyo Georgia iyo Azerbaijan kadibna Turkmenistan wadada labaad ee u furan waxay tahay inuu dhanka Pakistan uu soo maro una gudbo Afghanistan oo xuduud ay wadaagaan dalkaani Uzbekistan sida aad qariirada ka arki karto sidoo kale waxa macquul ah in Mareykanka uu kaali weyn ka ciyaaro taageerida Turkiga maxaa yeelay Mareykanka maslaxad uu ma jirto isbalaarinta dawladda Ruushka ee gobolka gaar ahaan hadii ay dhacdo in uu dilaac dagaalka saddexaad ee dunida waana sababta iminka dawlad walba ay soo balaarinayso tan kalena ay kaga hortagayso Turkiga oo ka dhareegsan go'doonka Raashka uu la doonayo dalkan ee dhanka siyaasadda iyo arrimaha militaryga ayaa sidoo kale doonaya inuu falkaani ka hortago sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay qaybaha ugu dambeeya hadii aan eegno turkiga dayax gacmeedkiisi ugu horeeyay ee aadka u yaraa iyo hawada sare u diray sida ay baahise wakaaladda wararka dalka turkiga anadol dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee turkiga ayaa si guul la sheegay inuu u soo diray calaamadihiisi ugu horeeyay tan iyo markii dhulka laga diray calaamoyinkii ugu horeeyay ee si guul ah looga helay dayax gacmeedka lagu magacdaray Grizu 263A dayax gacmeedku waa uu shaqeynayaa calaamadaha uu soo direyna waa kuwa wanaagsan sidaasi waxa barta Twitterka ku soo qoray kooxda hawada ee dalka Turkiga waxaan naqshadeynay oo aan soo saarnay tijaabinay hawada saran aan u dirnay hadda dayax gacmeedka yaga ee ahmedka yar ee Grizu 263A waxa uu ku jiraa waajibaadkiisii badbaado ayaa qoraalka Twitterka la sii raaciyay Turkiga ayaa maalintii shalay hawada sare u direy dayax gacmeedka lagu magacdiray Grizu 263A waana dayax gacmeedka hawada sare u qaaday gantaalka Falcon 9 ee shirkadda SpaceX ee laga leeyahay dalka Mareykanka waxaana uu dayax gacmeedkan ka duulay gobolka Florida ee dalka Mareykanka sameynta dayax gacmeedkan waxa la bilaabay sanadkii 2016 waxana bilaabay arday injineer oo ka socota jaamacadda lagu magacdaray Zonguldak oo ka tirsan jaamacadda ku yaala waqooyiga dalkaani Turkiga dayax gacmeedka waxa lagu talagalay inuu ku shaqeeyo wareeg dhul hoose ah oo qiyaas ahaan dhan 520 km. Magac dayax gacmeedkan Grizu 26A ayaa waxa lagu sheegay in laga soo gaabiyay magacyada 263 macdan qodayaal oo lagu dilay qaraxii ka dhacay godka Gozlu ee gobolka Zonguldak ee dalka Turkiga 6 Maarso sanadkii 1992 waxana la qorsheeyay in uu ka shaqeeyo isgaarsiinta muddo 4 sano iyo 8 bilood ah sida lagu sheegay macluumaadka. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maraca dasho waa naga inta macluumaadkan kan xigeen intaan ku kulmi doona nabadgelyo.